area from Looyacato ilaa iyo Desailac. Muddo badan dadka mujtamaca reer Somaliland waxay ay ka warhayeen in deegaankaasi ciid laga guro oo loo gudbiyo Jabuuti, ciiddaas oo ah ciid macaan oo dooxa la yidhaahdo waraabood laga qaadayey. Tiidhib badan oo iyo problem badan bay ku keentay deegaanka environmentary iyo disasterka waxa keeni kara waa wax dee la garan karayo oo dee dunida ka jira. Xilli habeennimo ah ayaanu buurama ka ambabaxnay, safarka iyaguna waxa uu ku jihaysnaa dhanka iyo magaalada Looyacato oo ah xuduudda u dhexaysa Soomaaliland iyo dalkaasi Jabuuti. Socdaalkaasi intii aan ku jiray waxa ay ahayd safar aad u dhib badan oo uu daalweheliyo, sababtoo ah ma aanan sii maraynin waddo hagaagsan oo socdaalkayga ka dhigi lahaa mid raaxo badan oo weliba farxad i weheliso. Waxa aan soconnaba sakbarkii habeennimo ayaanu gaadhnay deegaanka Caashacdo, halkaasi oo aanu habeennimadii seexannay si subaxdaba socdaalkayaga uga sii amba qaadno, isla markaana aanu cagta u saarno magaalada Looyacato. Mahad Ilaahay ka sokow, waanu nabadgalnay Looyacadana waxaanu gaadhnay 8:00 subaxnimo. Nasasho iyo nasiimo kadib, qudhaydu waxa aan ka fikirayay marka aan laaban doono haddana in aan sii marayo jidkii silaca iyo saxariirka badnaa. Hase yeeshee waa aan ku qasbanaa in aan dib u maro waddadii aan markii horeba soo maray, inkastoo aan aad ula dhacay samirka iyo dulqaadka iyo adkaysiga ay leeyihiin dhallinyarada wadda gaadiidka la gursarada ah ee u kala guusha Looyacato iyo Buurama. Waana kuwo inta badan ku noqnoqda halkaasi iyada oo aanu xilli habeennimo ah safarkaasi ku jirnay, iima aysan suurtagelin in aan muuqaal ka duubno waddada aan sii marayo. Balse 3 maalmood kadib ayaan Looyacato ka soo ambabaxay xilli galab ah, taasina waxa ay ii fududaysay in aan waddada aan marayo muuqaal ka sii duubto. Waxyaabaha iga yaabiyey ayaa waxa ka mid ahaa waddooyinkii caadiga ahaa ee gaadiidku isticmaali jireen waxay noqdeen kuwo aan wanaagsanayn oo ay ka qodmeen buhollo godad, taasina mid khatar weyn gelinaysa isku socodka magaalooyinka Buurama iyo Looyacato in mustaqbalka uu soo afjarmo. Kadib markii indhahayga aan ku soo arkay goobo ciidda laga daabulayo oo ay ka shaqaysanayaan shirkada laga leeyahay dalkaasi Jabuuti, dhibaatooyinka waaweyn ee ay geysanayaan shirkadaha daabulaya ciidda ayaa waxa ay noqonayaan kuwo mustaqbalka mugdi weyn gelin kara in isku socodka magaalooyinka Buurama iyo Looyacato u gebi ahaanba noqdo mid soo afjarma oo aanan dib laysku socdaali doonin Buurama iyo Looyacato. Ayaa haddaba muuqaaladani idin muuqda waxay ku tusaysaa goobtan aan hadda dhex marayno ee kamaradu ay u jeedo waa buhollo waaweyn oo ay qodeen shirkadaha ciidda daabula ee ma ahan mid dabiici ah oo Alla subxaanahu watacaala uu dhulka ku keenay. Dadka gaadiidka isticmaalaya ayaa noo tilmaamay in goobtani marka hore ay ahayd dhul siman, bannaan, oo gawaaridu si wanaagsan oo raaxo leh u mari jireen, balse iminka waa tani idin muuqata oo ishaaya macalina. Dowladda Soomaaliland ayaa looga baahan yahay in khatartani ugu soo wajahan deegaanada xeebta ee gobolka Awdal ay wax ka qabato. Haddiise arrintani ay noqon weydo mid dowladdu ay wax ka qabato, waxa hubaala in magaalada Buurama iyo Looyacato mustaqbalka la isweydiin doono waa ay isku socon jireen oo safar ayaa waa hore loogu kala gudbi jiray. Waa nuux kadiye magaalada Buurama.